waa salaamaya madaxda iyo shaqaalaha weynaha hay-adda RDA iyo bahda miidiyaha. Salaan kadib, maanta waxaan u taaganahay inaan dib u bilowno mashruucan imika la bilaabay maayo, dib baynu bilaabaynaa. Muddu inaga yar hakaday, sidaa hore loo sheegay 40 kilomitir weeye ayaanu dhisi doonaa insha allahu muddo afar bilood ah. Waxaan wax ka bedelay maamulkii iyo qaab xisaabeedkii mashruucan. Sidoo kale waxaan u sameynay time frame in waqti la sameeyo, waqti loo sameeyo, sidoo kale kosil loo sameeyo. Taas waxay noo sahli doontaa inaan ogaan doono insha allahu muddada aynu wadadan ku dhammaystiri doono. Waxaan isleenahay qofku markuu meel kusoo yimaado, waxa muhiima wixii uu arko inay wax kukordhinayan lagu kordhiyo. Ma jeedna anagu inaan dardar gelino baan u jeednaaye, laakiin isbedelka maamul aan ku sameynay maaha inaanu kuwii hore dhaliilayno. Waanu u mahadnaqaynaa sababtaa shaqo badan bay qabteen, wasiirada shaqo badan bay qabteen, maareyaasha hore shaqo badan bay qabteen. Laakiin markuu qofku meesha yimaado xafiiska, waxa muhiima wuxuu arko inay u baahan tahay in la kordhiyo, in la hagaajiyo, in baanu hagaajinaynaa. Aad iyo aad baan ugu salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan jeclaa inaan mahadnaqo maamulka gobolka iyo madax dhaqameedka israakiisha halkan joogta ee ciidanka. Dhammaantiin mar labaad baan idin mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.